Reis markay jirtay 11 sano, waalidiinteeda way safri jireen. Kadib waxay ku oran jireen guriga cidna ha ka furin. Ayada waxay aadi jirtay iskuulka, basketballna way dheeli jirtay. Reis aabaheed wuxuu ku yiri dib hadduu dhaco qaanada hoosteeda bastoolada ku jirto soo qaado. Mideeda kale 911 wac, haddii kalena si toos ah ii soo wac. Hadduu macnaha dhib yimaado waan safreynaa ani hooyaday. runtii xaafad nagu aadanayd waxay ahayd xaafadda tuugada ugu badan marka aan aadan u cabsan jiray. waalidiinteeda way baxeen kadib maalintii jimcaday baxeen. sabtidii habeenkeedii la gaaray. anna waxaan seexan jiray 5 saac oo habeenimo. TV-gan daawan jiray filmaanta horrorkan aad u jecel. waxaa la gaaray waqtigaan seexan lahaa. waan seexday waxay ahayd 9 saac iyo 7 daqiiqo. kadib si kadisa waxaan ku maqlay qaylo ka imaanaysa qolkayga dhexdiisa. aadaan u cabsaday anna. waxaan ogaa habeenka sabtida micnaha banaanka inuu uu ka da'o baraf iyo qabow badan iyo dabeelo. kadib albaabka si kadis uu isku soo furi jiray. anna aadaan u cabsan jiray. markii dambe waan walwalay, waan fikiray waxaan sameeyaa garan waayay. lankii iga tagay marka madoow noqotay meeshii dhanba. markii dambe waxaan ku fikiray macnaha ku dariska inay albaabkayga soo jabiyeen. waan soo baxay. mararka qaarkiis albaabkayga ku ciyaari jireen. waan soo baxay kadib banaanka imaaday. macnaha qof dhan waan ka waayay meesha. anna aadaan u sii cabsaday. markii dambe qaylo dhan waa maqli waayay. marka waxaa isweydiiyey maxaa dhacay. banaankan fiiriyey meelihii dhan wax waan ka waayay. kadib daaqadeedaan soo aaday. daaqadiyaan fiiriyey laakiin daaqada si fiican waxa u gamaan arkeen sababtoo ah madow ay ahayd banaanka. kadib waan soo baxay. daaqadii meel yaraan ka fiiriyey. waxaa arkay qof banaanka taagan. ana aadaan u cabsaday markii dambe waxaan ogaaday ninkii inuu albaabka igu soo qaraacayo. ana aadaan u sii cabsaday. waxaan ku fikiray bastooladu aabay dhaay soo qaad inaan soo qaato. albaabka zaid la igu soo ninkan wuxuu isku dayaa albaabka inuu jibiyo. kadib waxaan soo xasuustay aabay inuu yiri 911 wac. kadib waan soo baxay. waxaan soo qaatay jikadan ku soo orday. waxaan soo qaatay gaas iyo lighterka lagu daaro sigaarka. kadib waxaan sameeyay albaabkii aan ku soo socday. ninkii albaabka uu igu soo jibin rabay. albaabkii aan furay kadib gaaskii iyo bahashii aan ku daaray. ninkii dhan waan gubay. ana aadaan u qayliyay. waan cabsaday. qaylo zaid ninkiina wuu qayliyay. waa dariska dhan isugu soo baxay. dariskiina way maqleen. qof walba dariska lankiisu shitay. ninkiina aad u gubanayay. ana gabar geesiyadan ahaa ninka zaidaan u gubay. kadib ninkii tuuga ahaa wuu orday oo albaabkayga macnaha jibin rabay. dariskiyaa soo baxay. booliisii rabay. booliiska waxay yiraahdeen ninka ma aqoonsan kartaa. waxaan dhahay meel mugdi ku jira mana aqoonsan karo. kadib waalidiinteedu ay soo waceen. waxay ii sheegeen maalimo kadib ninka in la qaban doono. anna aadaan ugu farxay. habeenkii dambe waalidiinteeda ay soo wacay habeenkii xadda ahayd. waxay igu yiraahdeen ninkii tuuga ahaa oo aad gubaysay booliiska qabteen. ana aadaan ugu farxay kadib nin sigaar cabayo oo meel fadhiyo ayaa booliis yimaadeen. booliiska ninka waxay ku yiraahdeen meesha maxaa ka qabanaysaa waryo. markaasaa wuxuu yiri caawimaad u baahanahay. kadib waxaan aragnay gacantiisa inay calaamado ku yaaleen. kadib boorsadiisaan baarnay. waxaan ku aragnay qamro iyo daroogooyin badan. kadib waa xirnay ninkii. saaxiibow ma aragtay channelka la dhahayo hal abuur. wallaahi channelkaas wax kale waaniyo una waalaya